بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ardayda ku xiran Caabi Technology Institute. halkan waxay nooga sii socday koorskeena web development. inaga hore u soo sameynay ama cashirkii ka horeeyay waxaan soo sameynay form. maanta waxaan isleeyahay table. sida table loo sameeyo. marka hore table-kan wuxuu ka kooban yahay haddii dib isu xasuusino access-keeni ama Microsoft Access-kii table-ku wuxuu ka koobnaa laba shay. wuxuu ka koobnaa row iyo column. row waxa la oran jiray bayni fiidka sadkaas ee qofka lagu duwan geliyo. column kuna waa ka yimkin dad waxa la oranayaa one column isla garanay halkan hadaba marka sideen ugu sameyn karnaa HTML form. HTML ka markaynu joogno sidee baynu ugu sameyn karaynaa table noocan marka waadka waxaan sameynaynaa baynu nidhi folder-keeni way noo sameeyay halkan aan sameysan jirnay maxaan ku qoraynaa table haye waxaan soo kacisaynaa editor-keeni markaan soo kacsano shaqada labaad ee qaban jirnay maxay ahayd haddana xasuusino waxaan ku soo furan jirnay folder-kii waa kiimikaan soo sameysanay ayaan ku soo furanaya shaqada saddexaad ee aan qaban jiray inaan isla xasuusanaan jecelahay waxaan sameysan jiray file-ka maxaan ka dhigayaa table.html waa extension halkan maxaan raacinayaa baan idhi extension-kii halkaas shaqadayda ka bilaabaya halkaas shaqadayda markaan ka bilaabo maxaan imika doonayaa inaan sameeyo table in html ay title-keeni ka dhigana haye halkeen wax ku qori jirnay baan idhi bodiga dhexdiisa soo ma way maxaan u socdaa haddaba sameynaya waxaan u socdaa sameynaya waa table baa idhi marka hore table qor taabo halkaa dhex way table-ka duu laba ku kooban yahay baan idhi waa table heading iyo table data. table heading waa maxay? table heading waa halkan wuxuu ugu jiraa baan idhi halka sidii column-ka maxaan oranayaa th markaan qoro waa maxaan doonayaa haddaba inaan qoro may halkaa markaan marayo waxaan oranayaa iga baabi tr baan oranayaa table row ayaan doonayaa inaan haddaba samaysto waa table row soo maaha waxaan soo kala deji way maxaan haddaba qorayaa table heading oo ugu jira maxay column-kii maxaan oranayaa ka id hoos soo deg maxaan kala qorayaa th maxaan ka dhigayaa 9 marka dhigas haye hoos kala soo deg maxaan oranayaa table h maxaan kala oranayaa address way maxaan kala qorayaa th maxaan kala ka dhigayaa phone waa table heading way phone-ka maxay ku sii xigayaa baan idhi th galaaska ardayga imika inta sameeyay aan soo eego imika maxaan sameeyey ina saxantiin baan rajeynaya anaan saxna maxaan sameeyay baan idhi columniski maxay hadhay dhaatadiina ku guro ku beega mid walba soo ma way halkan kaale maxaan kala odhanayaa haddaba hoosoodo tr kale table row haye maxaan imika halka ka dhigayaa table heading kaba dhigi maayo table data td markaan qoro maxaan ka dhigayaa ka koowaad muxuu ahaa kayga koowaad id soo ma 001 baan ka dhigaya way kayga labaadna maxaan oranayaa table data maxaan oranayaa name-ka maxaan ka dhigayaa baan idhi cawi way hoos u deg maxaan kala qorayaa td maxaan kala oranayaa address-ka maxaan ka dhigayaa address-ka xaafadda ka dhig waa blaster oranayaa way hoos u deg table data maxaan kala oranayaa phone-kiisuna waxay 06 23 way waa phone-kii soo ma maxay hadhay galaaskii ardaygan ka sameeyo waa rowgi columns-kan waa rowgi geliyay table data-dani hoos u deg table data qor maxaa odhanayaa galaaskiisu waa maxay waa 4pm save kale isla garanay soo ma halkeenidikii imika maxaan sameynay one record kuwana waa maxay waa columns-kii ama waa maxay
table head soma kuwana waa maxay table data way halka haddaba markaan marayo waxaan doonayaa inaan sii badiyo soma sii badi markaa ku leeyahay maxaad odhanaysaa halkan kala kaalay way maxaan kala qorayaa baan idhi tr haye table dat qof labaad baan doonaya diiwaan geliyo maxaan odhanayaa 002 waayahay 002 markaan dhaxo odhanayaa table dat somaade table data markaan dhaxo maxaan kala odhanayaa baan ku yidhi maxaan odhanayaa nameka baan gelinaya columnkii nameka imika buuxinaya oo ah de kaasaan imika buuxinaya haye soo deg table dat maxaan kala buuxinaya imika addresska columnka addresskan buuxinaya maxaan gelinayaa fiilkii waxaan gelinayaa baan rowgii table datadiisi addresskiisu waa maxay waa xaqaayadda hoos soo deg waxta table data maxaa odhanaysaa lambarkiisa 065937 haye 30 formkaasaan buuxiyay imika kaa formka maxay haray galaaski way galaaskii ma ku yahay maxaa odhanayaa table data galaaskiisuna waa maxay waa 5pm save gare aan soo eegno imika maxay buuxinay record labaad ayaynu buuxinay soo ma aan soo dhaweeyay record labaad ayaynu buuxinay soo ma si aan haddaba waxaan doonayaa haddaan kadii tuso si aan borderkan u geliyo maxaan haddaba qorayaa borderkan saan u geliyo baan ku yidhi waxaad qoraysaa halkadii gee halkan kaalay tablekiina gee halkaa tag halkaa markaad tagto waxaad tidhahdaa space border baan u baahanaa borderkan u baahanaya waa maxay baan idhi waxaan u baahanaya waa 1 pixel xagga uga bax maxaa odhanaysa stylekiisu waa maxay stylekiisa hagaajina ama colorkiisa ama woodiskiisa waxyaalaha way woodiskiisa maxaan ka dhiganaa baa idhi 80 maxay 80 ayaan ka dhiganaa percentage way inta markaan dhaho save garaynaya aniga waxa iska bedela maxaa imika isku wareegtiin waa border dhexdana doonaya haddaba inaan soo dhigo formkeeni hore waan ku soo sameynay xalay aan duubaynay saddexda loo dhigayo maxaan qoraynaa baan idhi centerka halkan isaga xagad ka soo xidhaysaa baan ku yidhi soo kod gare maxaad ka soo xidhaysaa table hoostiisa save gare halku dhiga haddaba aan eego imika halku dhigay dhexda soo ma si aan haddaba record labaad ugu saddexaad ugu sii darno maxaan odhanaynaa baan intanuu noo koobi garay halkan kaalay baasti ku dheh halkan uga bedel 3 magacana bedel okay save gare ninka maxaa kusoo kordhay record saddexaad soo ma mid afraadna haddaad kusoo darayso maxaan ku yidhi intaan u qor haddaynu koobigaba iska dayno tr haye maxaan qoraynaa table data waa recordkii soo ma 004 waayahay table data maxaan odhanaynaa أحلام هي table data maxaan buuxinaynaa columnka imika waxaan buuxinayaa columnkeeda ahaatee addresskiisuna waa riga sabah hoos u deg maxaan qorayaa table data lambarkeedaan qoraya 414 halkan markaan qoro maxaan qorayaa table data ayaan qorayaa maxaan imika leeyahay galaaskay tahay 6pm smart isaf kare columnkaygii maxaa imika ii soo galay columnkii afraad saasa columnska aad badsanaysa way haddaba si aynu columnska aynu siino color maxaynu odhanaynaa halkan kaale halkan waxaasoo dhan maxaa maamulaya baan ku idhi tr kaa tagto maxaynu odhanaynaa waa inline css style haye style markaan naano maxaan odhanaynaa style waxay la mid tahay double quotation haye way meel khaldama ku qoray halka weeyaan halka se tagaysaa
تي ار كا كسرية هي تجيس محل رئيس أبان كوري ستايل سما محل وحكا بدلينا باك جرون كيس باك جرون كلير كيس طور هذا وحكا دقيسة باك جرون كلير كيس باك جرون كلير كيس وحكا دقيا جرين إنه سيف كلي بيه وكا قف شنات كسودر سيمبلي وينتانو قف شنات مركز كتريسو وشوتك تي ار هاي محل رئيس أبان كوري تيبل داتا هكا محل كدقيسة 005 intani noo koobi karay halkan waxaan gashanaynaa magacii columnkiisii baan buuxinaynaa name-ka waxaan buuxinaynaa name-ka columnkii maxay ahaa addresski sooma addresskiisa waxaan ka dhigayaa badan way imika inuu koobi noo dhe column kan kala bixinaya imika waa maxay waa fonkii sooma intaaba ka dhig imika waxaan leeyahay table data column kan kala bixinayana waa maxay waa classki waa 7pm save kale soo galay waan roogi kale uu soo galo sooma sidaas ayaa table loo sameeyay html inoo ku qurxinay css keeni maxay ahaa inline أصحابته كود كم يدي دياري ويدي صديقي يا إن شاء الله مركوباتك راح نقول واحد فروريس تيبل كم قد فرصته تيبل كسوح المياه نقول هالكا مرباتكم حظوا بحنتها إنا سميتو تيبل رو تي أركم حلوسو كبي تيبل رو هالكا أنا وكح المياه محد حكلي كولومسكي ودي حكلي أو تاجن تيبل هيدي سوما هذا وين عوان يشا تيبل كاجنتي سوما وين تيبل هيدي كم حكلي كولومس كاجن أو كوا isla garanay sooma waan ka soo gudbayaa tr kalaan furtay tr kalaan isku xirmaya maxaa doonayaa table header kan wixii galiyay ama xogti galisay oo u taagan table data ahna markan access kii tagno rowgi table d ama td waxay u taagan tahay table data iduna waa sidaas leeg si aan dhexda u geeyo waxa oranaysaa on table ka dushiisa center ka furaysaa waxaad ka xidhaysaa halkan si aad hadaba color u siiso waan kuri columnskaaga ama table headingkaaga waxaad oranaysaa tr-ka dushiisu boorsa style equal double quotation background colorkiisu waxay la mid noqdo colorka noocaas asxaabta aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laabkaasina intaas inuu ugu eegyahay insha allah casharada dambe waan isla socon doonaa insha allah